Ja. Adel. بسم الله الرحمن الرحيم. أول وبشا فبراير أي تحي له الشام بيك صوب حضي لحدي فبروري لما كن يلا عتن يكون مجال هذا سمرب حي نكون قبلنا هنا شركة رايدة وكوس عفسن شركة شنطة معلومات كسعودية مجال هذا يوكو باقي من كل شيء مريض في دراسة سمرب حلو بلاي فرماتشو أي سوي بعد ما لحظة ما من قبل هذه الطلقة يحكم هذا فدرالك شركة وسوق بجبوبي ساعدها هنا ده ندل على يوح يركهر شركة أو بلعب مي بلاحظوا يا بعدين كودي بشي سنينتي ثلاثة دي أربعة دي توصل بلعب مي خميستي يتشبه بس أني ما لي يحبي الناس أني صباح ظهر قلنا كذا به هبين صعب حي أنت بس أني ينعاود قبل قبل دي تشوفنا عشان لها شركة وحوها هشيس كي تطبيق تمكي سبتمبر لما كن يلا معتن هذا الله يوحك الصور مقضي شركة تدوية في سبتمبر اللي جوب جامعي دور الشرة لما كن لما تني يكون ما راح يعود سطعي شركة الله يسوي معطه إيوه هذا قال كم الحوينة هاي شركة قرطو أيو كذا شيء شركة صدق حاجة oo laga soo dheegay 17 September ayaa u ahaa laf dhabar shirkad sare wuxuu ahaa ka koowaad arrinta guddiyada doorashooyinka oo xubnaha kamida dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay ku jiraan shaqaale dowladeed iyo ciidan arrinta aad baa looga dooday heshiiskii 17 September waxaa ku xusan قف كان غانا يحبين كوميشن إن أنا كتشر السياسة ده دي صار قصنا يين أنا كتشر السياسة لكن كتشر شغالة غير يدو الحيرين أيو إذا سودوا وشها وما تصوم عليه لا نعرف نبو إن دور الشر طب سوي ده دور الشر اللي درت رجليه ما لحظة حكومة الفدرال كصوم عليها بدحوينها يرجع الوزير هو وحاي أقلادين إن عدي وحكا قبطا قديرة دور شوينكو أي أفران تحي وأي كيني كران وأي أوران كران حفيز كريس الوسارة وقابل سن قديرة حبنتن وحان لكو أيضين إن وحاي وحا وما وحا هنا لقاب الدلو أما وحا سنو أمي سنهي تاصل الله يسلق عطي حفيز كريس الوسارة وحان تعينو مامرو إن عدي حبينكو مشاني وحكا صلو غضان حلا تروح عصاره أو حلا قبطه يضن كرر ولا حي لو أنا هشيس كي هرو كتشرين هذا نحن كم ضوح حياة بشيء قف كي كوميشنة لقى كيانو عبشو أما بعد حد ما دي سه لقى كيانو سؤال من بعيد يهي يهي نشق عليه يهي من حفيز كريز بسارة حكي أنا قدم كلامات وحوها أدل وجد ودي هنت قبل كذي سنا الله ما صعتان سيا أي دور شيء يشوف اللامو العظيم إلا حتى قبل استيت كان شو بلان خلاف كيسو مرنا مدني تروحانه يترن تروين كي يستيدوين كي كذا شيء دورشدي شو بلان إلا حتى وقت سامي سي قبل الذي ما من قبلت كشو بلان رنت الجذوح قيب كاهي خلافات كاشعب كي يكون ولا شو بلان يكون قيب سامين دورشدي وحا لسو تشيدي حكومتنا اي اقبشاي وحده هذه ما اي كتليه كو ان لا سميو ان كان مامو لا سمينين دوشا لا كينو ان دبو هشيسين لا سمينين ارينتا مامو كتشب لان ما يكر واخسني ان دبو هشيسين لا سمينين وحا لسو تشيدي ان دور شبا اي مامولان دغمدا غربهاق اي تغان ciidamada booliska oo ka socda nabad ilaalinta amison taana way diideen maamulka Jubaland waxa la soo jeediyay guddi
xaqiiqadeedina in la diro oo loo diro gobolka gedo iyo garbahaare guddidaasoo ka socota maamul goboleedyada wasiiradooda arrimaha gudaha si ay u soo ogaadaan mushkiladda stateka jubbaland inta ay qodan tahay magaalooyinka dhanna ay tagaan arrintaana way diideen hoggaankii jubbaland intaas markii laysla afgaran waayey waxay noqotay meel looga gudbo in la waayey waxaa aad loo tuunsan yahay in arrintu ay dhaafsiisan tahay inta inoo muuqata wada shisheeyana ay dabada ka riixayaan arrintani inaanay si fudud u dhammaanin kana hortaagan yihiin inay doorashadu u dhacdo si nabad ah oo isla wadoodba arrintaa runtii dowladdu dadaal walba way ka gashay sidii gobolka gedo doorashadiisu ay ula mid noqon lahayd stadiumka laakiin waxay ku adkaysteen maamulka jubbaland in iyadoo aan dib heshiisiin la samayn iyadoo hadda dagaalla ka dhaceen 10 maalmood ka hor iyadoo xaaladdu aanay deganayn oo ay doorashadii hore ku qaybsameen inay hadda maamul geeyaan arrintaana waxay dowladdu u aragtay inay keenayso iska horumaad cusub oo isku dirta shacabka soomaaliyeed islamarkaana aan suurtagal ahayn sida uu uga mid yahay gobolka gedo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa gobol walbana xukuumadda u danaynaysa oo uu uga mid yahay wixii duruufe iyo shacabka dareenkooda ka jirana ay waajib tahay in laga jawaabo sababta in lama rabo wax hadhowta mushkilad keenaya intaas oo wax in guddi la diro in ciidamo dhexdhexaada la diro iyo in dib u heshiisiin la sameeyo saddexdaas soo shirjineedba way shaqeynaya arrinta soomaaliya ayaa iyaduna ka mid ahayd arrimihii laga wada hadlay shirka sameeyay sidaa la wada socotaan horena u jirtay kuraasta somalilan ee gobollada waqooyi waxaa lagu qabtaa magaalada muqdisho waxaana maamula dowladda federaalka oo ah xukuumadda dhexe soomaaliya maadaama aanay jirin state ama maamul matala oo la doorta dadkuna ay yihiin degaamo iyo qabaa'il reer waliba kuraastooda gaari weyn cidda kaliya u dhexeen ay tahay dowladda federaalka soomaaliya waxaa soo baxday guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi oo ah oday muxtarima in layidhi ha la siiyo guddiyada doorashooyinka halaha laga siiyo xubnana ha la siiyo iyadoo aanay ku jirin heshiiskii 17-kii September iyadoo aanu qof ka mida xildhibaanada 330 xildhibaan ee dalku xaq u lahayn in isaga kaah wax loo siiyo iyadoo aanay qancinaynin qabaa'ilkii kale iyo dadkii kale ee kuraasta lahaa in kuraastooda qof maamulo ee ay dhammaantood daba taagan yihiin dowladda oo ay tahay central bodyga ama xudunta maamulka soomaaliyeed iyada oo aan qofka bini'aadamkaahi lahayn imkaaniyaadkii guddi doorasho uu ku maamuli lahaa sababta guddi doorasho waxay u baahan yihiin miisaaniyad waxay u baahan yihiin tababar waxay u baahan yihiin hooy waxay u baahan yihiin iyaga laftooda in la soo qiimeeyo oo la soo baaro ma dembiila ma qof dembilaba ma qof u qalmaba ma qof shuruudaha buuxinayaba intaana qof aan fulinahayn oo aan xukuumad ahayn oo miisaaniyad lahayn aanu qaban karin xukuumaddu waxay ka tanaasushay oo u tanaasushay guddidii dhexdhexaadinta iyo odayaashii madaxweynayaasha ka ahaa maamul goboleedyada in cabdi xaashi la siiyo 4 xubnood oo guddida doorashooyinka ee ka mid ah guddiga doorashada soomaaliya iyadoo dowladdu intaa qabatay oo 1 qof intaa la siiyey haddana wuu diiday senator cabdi xaashi inuu qaato 4 xubnood oo ah 400 xubnaha guddiga doorashooyinka iyadoo ay ahayd qaab iyadoo ay ahayd sharci darro iyadoo ay ahayd cadaalad darro haddana isagii baaba diiday intaasi markay dhacday waxaan rabaa inaan dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba inaan ku wargeliyo shirkii oo dowladdu tanaasub walba ka samaysay hadday gada tahay hadday soomaaliland tahay iyo hadday guddiyada doorashada tahayba in walaalihii qaar ka midihii ay nala fahmi waayeen oo ay nala garan waayeen in doorashadana si doorashada loo dardargeliyo in qodobadan aan isla meel dhigno
qodobada aan idiin sheegay saddexdaa qodob layslama maleyn. Marka laga reebo qodobka koowaad ee guddiga doorashooyinka oo dowladdu furtay xafiiska barnaamijistarkuna uu diyaar u yahay waxqabadka, labadii qodob ee kale sidii bay u taagan yihiin. Sidaa darteed, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu ku taliyey maadaama la sugayo fadhigii wadajirka ahaa ee labada aqal berrito oo sabti ah oo bisha lix tahay in shir dambe laysugu soo noqdo. Maadaama aan la baajin karin shirka weyn ee labada aqal isugu imanayaan ee dastuuriga ah ee soo faranka ah ee madaxbanaanida dalka ah in laysugu soo noqdo shir dambe oo muddadiisa iyo madashiisa ee la soo sheegi doono si wadahadalladu ay halkaa uga sii socdaan. Laakiin waxaa muhiim ah mar walba in dadweynaha lagu wargeliyo halka wax marayaan iyo xaal siduu noqday. Runtii dowladdu waxay muujisay daba, waxay muujisay tanaasul, waxay muujisay odaytinimo iyo geed fadhinimo. Waxaa jira nin walaalkaaya oo sabirka iyo deeqsinimada ku raadiya sabursiyo. Marka walaalkii u sabro ee uu deeqsina u yahay isilaahda ka badi oo ka kordhi oo sabursiyo ku raadi, taasina ma shaqeyso. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, member stateska ka soo qayb galay madaxdoodii, runtiina aada u dadaalay. Caawoo keliya waxaan garanayaa madaxweyneyaal ilaa lixdii makhribnimo, ilaa 12 habeenimo fadhiyey kursi aan mar qura ka kicin ee sugayey in natiijadu ay ku dhammaato guul iyo barwaaqo. Waan u mahad celinayaa madaxweynaha Shabeelle Cali Guudlaawe, waxaan u mahad celinayaa madaxweynihii marti geliyey kulankan ee aan habeen iyo maalin nasan أحمد عبد الكاري قرقر وحنوم هذا علينا يا عمر فنش وحنوم هذا علينا يا أبو دمي قبل كبنات وحنوم هذا علينا يا مدحوين السعيدني وحنوم هذا علينا يا مدحوين أحمد محمد سلام وحنوم هذا علينا يا مدحوين عن مصر يا فريسان الساعد والبتاعنا يا عبد العزيز لفت قرن مدحوينها كوفر قلبي هكلا روينا نوم هذا لنا خير قلب دوك يا خير صبر وحآل الله وكرم ciidamada kala duwan ee ku sugan galmudug hadday yihiin ciidamada militariga gorgor, hadday yihiin booliiska iyo arimacad, hadday yihiin securityga iyo sirtoonka, dhammaan ciidamadu waxay guteen waajibaad, waana arkayseen cadow isku dayay inuu khalkhalgeliyo shirka sidii tallaabooyinkii ay ka qaateen iyo guurihii ay ka soo hooyeen iyagana waa lagu khalkhalgeliyey. Ugu dambeyn baaba saxaafadda waxaa leeyahay saacado badan baa taagnaydeen, shan maalmood iyo shan habeen saxaafaddu mar keliya kama ay qayb qaadin madasha shirka, iyagoo rabay dadweynahooda inay la wadaagaan go'aamada. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. In allah laa yudiicaa jar almuxsiniin, ilaahay ma dayacayo wanaagga dalkiina iyo samirka aan ukhaydeen. Ugu dambeyn shacabka soomaaliyeed ee naga dhul sugayay, iyagana waxaan leeyahay bishaaraysta shirarku way sii socon doonaan, dalkuna iyo horumarkiisa way sii socon doontaa, waana nu guulaysan doonaa. Mahadsantihiin.